magaalada Buhole waxaa maanta geli ka dambe, khaasatan salaada maqrib markii laga soo baxay, ka dhacay qarax meel u dhow masaajid ku yaala bariga magaaladaasi. Dad goob joogay ayaa sheegay in uu qaraxaasi ku dhintay hal qof, mid kalena uu ku dhaawacmay. Haddaba Cabdiraxmaan Yuusuf Macalin oo kamid ah goob joogayaasha ku sugan deegaankaasi, khaasatanna meel u dhow meesha uu qaraxu ka dhacay, ayaa noo suurtagashay inaanu khadka telefoonka kula xirino. Waxaan ugu horeyn weydiiyey bal sida wax u dhacayna inuu faahfaahin naga siiyo. Qaraxaas uu dhacay wuxuuna dhacay salaadii maqrib markii laga soo baxay buu qaraxaas dhacay, ma garat? Waa garat. Marka qaraxaas uu ka dhacay masaajid, marka nimanku qaraxu la dhacay masaajid ay ku tukanayeen, uu ka dhacay masaajid salaadii markii laga soo baxay maqrib ayay gaarigii galeen, kadibna gaarigii ay galeen baa qaraxu ka dhacay. Marka halkaa waxaa ku jirtay nin baa ku dhintay, nina uu ku dhaawacmay. Goorma ayuu dhacay markii masaajidka ay tegayeen uu dhacay, mise markii ay masaajidka soo baxeen? Markii salaada laga soo baxay, salaada markii laga soo baxay maqrib buu dhacay qaraxaas. Salaada maqrib markii laga soo baxay halkuu ku yaala markaa masaajidku? Masaajidku wuxuu magaalada ka xigaa, xagga barigu ka xigaa, xagga barigu ka xigaa masaajidku magaalada. Waa tahay qaraxu maxaa markaa sababay, maxaa loo malaynaya? Ma miinaa kacday, ma qarax gaariga lagu xidhay buu ahaa, bal maxaa ilaa hadda loogu yahay? Walaal, qaraxaasu adigu hadda war sax oo cad weli ma soo bixin, war sax oo cad weli ma soo bixin. Laakiinse qaraxaasu qarax aada u sanqadh weyn oo aada u qaylo badan buu ahaa. Dadku hadda naga soo wacaya, dad tuulooyinka naga soo wacaya Buhol loo dhow waxay leeyihiin qarax waxaa dhacay waa maxay. Marka dadka qarax halkaa sanqadhanta leegi laga maqayo halkaasu waa sanqadh weyn. Marka annaga qulay dhulkaana la giriyay qaraxa marku dhacay, ma garad? Adigu hasab ku sugnay markii qaraxu dhacay, intee la goos jirtay meesha qaraxu dhacay? Meesha waan u dhownahay, waan u dhownahay meesha, waxa nafaa nooma jirta meesha annaga, ma garad? Waan gartay. Dad deegaanka waxay sheegeen in dhimasho intaa ka badan tahay, iyo in xabad dhacaysay markii qaraxu dhacay kadib xabad la maqlayay. Arrimahaas maxaa ka jira? Way jirtaa xabaduhu way dhacayeen, laakiin hadda dhibka iyo khataraha meesha kasoo gaaray waa waxaweyaan intaasba hadda xaqiiqdii lahayaa. Xabadan dhacaysayna waxa ahayeen dadkiibaa de meesha isugu yimi oo ummadiibaa kusoo dayacday. Marka ciidanki baa meesha la wareegay, ciidanki deegaanka ee magaalada macnaha deganaa ee deegaanka ahaa baa la wareegay. Dabcan iyaga xabadaha dadka iskaga cadcelinayo, dadka sida macnaha meesha doonayna laga kala durko sida xaaladda loo ogaaday say tahay. Ciidanku meeshu saldhig ciidan bay u dhowdahay, ma meel ganacsiba oo suuq weeyaan? Bal sharaxad wax naga siisaa musawirka meesha qoqlaan. Maya, meeshu xaafado weeyaan, waa xaafado weeyaan meeshu, maaha suuqana maaha, mana aha meel ciidan oo ciidan degayna maaha, waa meel xaafadaha weeyaan. Maxaa markaa loo maranaya iminka qaraxani? Hore magaalada qarax intaan ognahay kamu dhicin, ma qarax miino oo dhulka ku aasnayd oo iska qaraxday baad loo aananaya? Bal arrintaas laba mid baa hadda aanad u badan tahay, laba mid hadda aanad u badan tahay. Ban lagu tuuray, macnaha lagu soo tuuray gaariga oo banka lagu soo tuuray, iyo waxay u badan tahay miina dhulka ka qaraxday oo gaarigu macnaha isku taagay oo qaraxday. Labadaas hadda loo badanayaa. Ciidan baa sheegtay inay meesha la wareegeen. Maxaa baarisa socota intaad ogtahay? Maxaa xigay markaa wixii dhacay? Waxa xigay markii aduu dhaawaciyameysii meeshii laga kala guray, ciidankii baa meesha la wareegay. Weli xaaladiina waa lagu jira, waa la baarayaa weli. Markaa ciidankii sax ahaa ee fadhiisan lahayd weli lama hayo, insha allah taana waa la isa ogaan doonaa. Marka ciidankiinood meeshii amni ahaan iyo qorshihii si loo ogaado baad meesha u yimi u joogaa, ma garad? Magaalada Buhole sidaan ogna waxay ku taalaa xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ama dhulka Soomaalida. Ciidamada Itoobiyaana kulli magaalada waa degan yihiin, soo maaha? Haa, way joogaan ciidamada Itoobiyaana, way joogaan. Marka maxaa iyagu ilaa hadda talaabo ay qaadeen, maadaama ay gudihii magaalada wax ka dhaceen? Qayb ka mid ah Itoobiyaanku way yimaadeen meesha. Marka xaaladda deeman bay arkeen, eegeen, markii dambe aduu dib bay ugu noqdeen meeshii baa lagu yiri, oo dib waxay ugu noqdeen xaggii xeradoodii meeshii dib ugu noqdeen. Marka amniga meeshan baa lasla saxayo la eegayey, labada ciidan baa ay eegayeen ka Itoobiyaanka iyo kalaba. Cabdiraxmaan, haddaad noo sheegto meesha qarux ka dhacay, ma meel banaanaba ahayd, ma goobo ganacsiba ku yaalay? Hadda ku celiyo, tusaale ahaan, ma meel loo aanin karo in miino baalido oo waqti hore aasantahay ka qarxi kartaa?
بسوا مل حارون دول بنانا ماشو ماشو معنيه ودول معنيه بنان ومساس بكر السن حافة وحقوق دو أما أو أجدو وحافة دون مركا دوكو دول معنيه كنترول ما هينو معنيه لقى كنترول بعشر هذا مين هذا ودعي كرتان مين إنه ماشو كتير تي أو معناه كتير تي ودعي كرتان بن لصوت روي معناه هوسن لو تلاقي أنت وين غير كرتا لكن دوكو ودول معنيه لو أنا كرو إن أي مين وكتير تي دول معناه كنترول ما هين waxay ka waran marka jawiga magaalada dadku maxay dareemeen haddii dhinaca ay qoto inuu magaaladu qasadii koowaad ay ka dhacday weeyaan qasadii koowaad ee hawshan waxaan anaa sano kala timada wasii koowaad ka dhacay marka kulli weela macnihii walad macnihii la yaabayna macnihii way qaadan karaa in hawshan dhacday marka adigu magaalada wasiix guuraysay halkii baa hadal raadinayaa si macnaha uu hawshan dhacday ودمنتي مركي قرحو لعي كدب متر تمسورين معمول أو ميرش تمي أو يدلبت ذو حركتي أو كذا قاطع وارنت ده